dhawaatiskada waajisay intaana qadka soo gelin ka hor gaari dhaynaha oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa isku qurxiyey afafka hore sida saraakiisha ay sheegeen xere ciidamada gaarka ee gorgor ay ku leeyihiin deegaanka kalabeer ama jawiil oo qiyaastii 25 kilomitir ku jira magaalada beledweyne waxaana lasoo wariyey in gaarigan oo lagu soo raray walxaha qarxa islamarkaana uu beegsaday xerada ciidamadaas ay degan yihiin iyadoona ka hor intuusan gaariga qirxin ay ciidamada rasaas ku fureen taasoo sida saraakiisha ay sheegeen kadib gaariga uu qarxay waxaa jira qasaare lasoo warinayay in qaraxaas uu ka dhashay wararka deegaanka waxa ay sheegeen in qaraxa uu si weyn magaalada beledweyne iyo deegaanada ku hareersay iyo goobta uu qaraxa ka dhacay loogu maqlay uu dhaliyey khasaare u badan dhaawac sida ay sheegeen dadka deegaanka dadka dhaawacmay ayaa qaarkood loo qaaday cisbitaal ku yaala deegaanka kalabeyr oo ah isla meesha ka dhacaya sidoo kale waxaa lasoo wariyey in ilaa iyo hadda aan si dhanba loo ogaan karin tirada khasaaraha dhimasho ama dhaawac ee u dhaliyey qaraxa hase ahaatee qarax ah mid xadigiisu aad u weynaa oo deegaano ka fogfog halkuu qarax ka dhacay laga maqlay goobta la beegsadayna waxay ahayd xere ay deganaayeen ciidamada sida gaarka u tababaranaya dowladda soomaaliya ee gorgor oo deegaankaas dhowaan la dejiyey kalabeyr haddii aan sharaxo waxay u dhexaysaa beledweyne iyo matabaan waddada dheer ee laamiga ah ayay saaran tahay waa deegaan halbowlo u ah isku socodka labada deegaan gaar ahaan ee degmooyinka matabaan iyo beledweyne iyo sidoo kale waa waddada dheer ee aada gobollada waaqooyi kana timaada waddadan koonfureed marka deegaankaas halbowlo iyo isku socodka ganacsiga gaar ahaan waxaa inta badan deegaanka u maro oo kontrool u yahay gaadiidka u kala goosha gobollada waaqooyi iyo kuwa gobollada dhexe marka deegaankaas dhowaan waxaa degay ciidamada gorgor iyadoona ciidankaas ay ku jireen diyaargarowga ugu dambeeyey howlgal ka dhan al-shabaab oo ay ku furayaan waddada xiriirisa matabaan iyo beledweyne gaar ahaan sida lasoo sheegay aagga hadda ay ka jiraan xaaladaha ee degmooyinka maxaas iyo matabaan marka nafiisa waxaa lasoo sheegay in khasaare uu jiro hase haatee khasaaraha rasmiga weli ma cadeyn karna maadaama daqiiqada ka hor qarax uu dhacay laakiin saraakiishu waxay shabeel u sheegeen in gaariga bannaanka hore ee xerada ay ciidamada ka hor ka walheereen islamarkaana ay rasaaseeyeen sidaas uu ku qaraxay uu jirona khasaare way sheegeen laakiin intuu legayay khasaaraha si dhanba uma cadayn karaan ilaa iyo hadda mamlana cadayn waa sidee iminka goobta uu qaraxu ka dhacay xaaladeeda goobta qaraxu ka dhacay waa kacsan tahay oo xaaladda waxaad ka dareemi kartaa inay tahay meel dhibaato ay ka dhacday oo waxaa la daldalayaa dhaawacyadii iyo meydadkii khasaarihi ahaa ee ka dhashay weerarkaas saraakiisha militariga waxay tilmaameen gaar ahaan taliyaha guutida sharaad oo 27-aad ka mid a oo meesha jooga iyo taliyaha gorgor oo aan qaarkood la hadana waxay tilmaameen in weli ay xaaladdu ku jiraan oo ay dhaawacyadii iyo meydadkii ka dhashay ee qaraxaasi ay daabulayaan hase ahaatee taliyaha gorgor oo la hadlay warbaahinta goor dhaweyd wuxuu u sheegay in weli aysan si dhabba u ogaan karin khasaaraha laakiin wuxuu adkeeyey in ay ka hortageen weerarkaas oo sidii al-shabaab la damacsanaayeen uusan u dhicin ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydyahaaga maaliyadeed